Cabdiqaadir Ismaaciil Nuur oo ka mid ah mujaahidiintii halganka u galay madaxbannaanida Soomaaliland ayaa sheegay in lagu haysto guriga Sooyaal Barbara, waxaana uu sheegay in gurigaasi sharci darrada loo dhisayo. Wuxuu eedeymaha dusha uga riday wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cabdilaahi Abubakar. Sidoo kale wuxuu baaq dheer u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba mujaahid Cabdiqaadir oo amuuraha ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi: Cabdiqaadir Ismaaciil Nuur baa la yiraahdaa mujaahidka, ma fahantay? Waxaan ka mid ahaa xisbigii SNM, dhaqdhaqaaqa SNM baan ahaa. Waxaan qabsaday guriga Sooyaal anigii cudur tura qabsanay, ma fahantay? Dibadeed waxaa dhacday qolo Sooyaala gashay, qolada Sooyaal waxaanu kuni guriga annagaa leh oo haysanay guriga deganaa, ma fahantay? Marka annagaas kama degan guriga Sooyaal baa may lahayn anigi ninkii mujaahidka intay cudur turi, ma garatay? Saasaan guriga ku qabsanay. Marka waxaan iminka dibadeed waxaan ugu yimi gurigii inay Sooyaal intay iibiso qaar Sooyaala ma soconayso, kuwii loo dhiibay si khaldan bay u saxeen, ma fahantay? Tiraday wax ku saxeen, si khaldan bay u saxeen. Guriga annagaa iska lahayn oo qabsanay, aniga cudurtoora iska lahayn guriga fooqa, cid nagu haysatana ma jirin, ma fahantay? Soomaad garan arrintan waan ka maqnaa. Markii arrinta galeen si tuugaa bay u iibiyeen guriga, anaguna waan diidnay inuu guriga la dhiso, bal guriga hadday dhisan karaan taa dhisan. Saasaan ka hadlaya, ma garatay? Anoo Cabdiqaadir Ismaaciil Nuur ah oo dhaqdhaqaaqa SNM ka socda oo SNMTiya ayaa saa kugu sheegay hadalka, saasaan ku soo gaabiyey. Haddaba waxaan ku soo dallacayaa wasiirku wuxuu ku dallacay inuu guriga mujaahidiinta la dhaafiyo, dataladii saa soo cadayso. Gurigii waxaa laga yimid nin ganacsiya, wasiirkan howlaha guud Cumar Ibn Abubakar ayaa iibiyey madaxweynaha. Waxaan ogeysiinaynaa inuu si degan arrinta u dhameeyo. Aniga ninkii dhintay mujaahidka Cumar Toori, gurigaanu qabsanay Sooyaal, inaanu haysanay ee cagafta la mariyey, xaqdar buu mariyey, ma garatay? Madaxweynaha intaasna ogeysiinay. Yaxya Joker, Gobonimo TV, Hargeysa.